garxaj soo loo waxaan u sheegay hadii maanta Cabdi Raxmaan Cirro la doono waayo waalkiisii uga keen dambeysay horta waxaan la leen Cabdi Raxmaan Cirro waa mustawi dhaartiin baa u hadhan anigu reerkan ka soo jeedaanahay waan naga xildhibaan Saciid Xajaaf Qulac ka soo saaray xisbiga ummadda markii uu dambeysay waxaan filayaa haddaan dadkan waa la mid u reer ahaan haddaan u nahay wax Alle wax gaboosa ugu haray ma jirto haddaan nahay anagu deegaanka gobolka Dadmareen tirada gaboosa waxaanu dooranay afar goor hore iyo laba wasiir gaboosa isaga afkiisa isku toogto yidhi anigu siyaasadiina waan ka fariistay dhakhtarnimadiina waan ka fariistay cibaado waxaan idhi guma harin iyo tabarucad waxaan ahayn gaboostan maanta uu leeyahy waalibaan u aragnaa anagu miyir qabna uma aragno wuxuun baan u aragnaa nin ina cirra durayuun baan u aragnaa taana cidina ka yeeli mayso anigu reerkan ka soo jeedaanahay waan naga xildhibaan Saciid Xajaaf Qulac ka soo saaray xisbiga ummadda markii uu dambeysay waxaan filayaa haddaan dadkan waa la mid u reer ahaan haddaan u nahay reerkan anigu ka soo jeedaan guddoomiyaha beesha waa cumar wax Alle wax gaboosa ugu haray ma jirto gaboosa waxaan leen iska cibaadayso shaydaanka iska naar ninka mustawiga xaroonaya ee aa ilmaadeerkatiin xaqaalindaari maan leenay dadkii kaloo lamao kaxishoodna kaxishood ma maqli jirtay gabaygii yowle berigu habeen wanista kala diray yowle tiisi maantay ka xuntay haddii maanta la doono waayo Cabdi Raxmaan Cirro garxaj soo waxaan u sheegay haddii maanta Cabdi Raxmaan Cirro la doono waayo waalkiisi uga keen dambeysay horta waxaan la leen Cabdi Raxmaan Cirro waa mustawi dhaartiin baa u hadhan gaboosa qalindaarka ka daayay cidda daaha hoostiisa kusoo jirta.